بد بارا قراني ما دي بحاجة تويني دي ما دحتوه ده حاجة ما بتوه ده أو قريهات ما عبر نادي أو مك قبلنا نتيجرة نكاد كاتي سيسير أما نكاد سيسير ما دحوينا نختار كاتي سيسير إلى أن كبر أشياء ولا حول ما دحوينا نختار مو أكيا وحب هذا ما هو يسير مو أكيا مرك dagaalka al shabaab ee Soomaaliya waa mowduuca ugu xasaasisan ee sida weyn u hareeray warbaahinnada gudaha iyo dibadda dagaal loogu magacdaray baraarug bulsho ayaa ka socda gobolka Hiiraan waxana dagaalkan uu u dhaxeeyaa dadka deegaanka oo gacan ka helaya dawladda iyo al shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay dagaalka dhana al shabaab halka maamulka sare ee al shabaab ay la qaateen go'aankaasi oo ay tilmaameen إن go'aanka uu yahay mid ka soo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud balantuna ay sidaasi u tahay wixii inta ka dambeeyay waxa bilowday abaabulka qabiilada oo labada dhinacba ay soo bandhigayeen oday dhaqameedyo iyo dadka deegaanka oo mid waliba uu ka dhawaajay in ay diyaar u yihiin dagaalka marka aynu eegno dhanka gobolka Shabeelada dhexe oo beesha ugu cududa ballaaran ay tahay Mundulood waxa jira in ciidan iyo sanad military oo xoog leh la geeyay gobolka Shabeelada dhexe gaar ahaan digmada Xadale waqtiga kala duwan ayaa waxaa tagay xilibaano iyo masuuliyiin ka tirsan dawladda kuwaas oo sheegay in ujeedkoodu yahay in dagaal ay ku qaadaan deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolka Shabeelada dhexe waxa calaamad su'aal ay saaran tahay dhab ahaanshiyaha masuuliyiintaasi dawladeed bilowga howlgalka marka la eego dhowrkan qodob ee soo socda mudulood oo ku dhawaaqay saddex jeer in dagaal uu la galayo Al-Shabaab siyaasiyiinta qaar oo hadaladooda laga dheehan karay in ay jiraan siyaasiyiin ay sandaacad ka ahayn dagaalka kala duwanaanshiyaha munaasabadaha siyaasiyiintu ay ku muujinayaan u diyaar ahaanshiyaha dagaalka tani ayaa la sheegayaa in ay tahay un mid madaxda dawladda loogu muujinayo aragti un kaga gudmi karta agtooda si ay danahooda uga dhex eegtaan nidaamka dawliga sida xilal iyo dhaqaale intuba shir ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin aad loogu yaqaano dhabka hadalka kuwaasi oo muujiyay in ay jiraan siyaasiyiin qaarkood ay fariin ku godan tahay leeyahay mudulooda sidaad kuraasta dalka u rabtiin oo toban niman ba tumeeshan masagakiin sharaxayso inaad madaxweyne noqotiin iyo sidaad dalka u difaacaysiin labadaas hal lees waafajin ma iswaafaqsano inaad masiirka ummadda boqolkiiba sideetan inaad qaadatiin idin rabtiin anaad qaada jirteen haddanaad kuwaweyntiin deegaan aad degan tihiin waayo hadda waxa laga hadlaaho oo caruurtiini deganta oo hantidiinita dalkaa waajib idinku ah dhammaantiin inaad kuwaysiin oo dhiigiina iyo deeftiina idinku barto baarka saro ayaan qaadahayha bulshadana waa u dambayha anigu ma kara karo sida laysugu keeni karo ma aqaano waa kulma kaydna dhiibi maa nimaa la yidhi intaad ka keento mawqasi madaxweyne dalka ka yimid anba inaan soo saarnaan rabnaa anba inuu anu ka naqo badanaanba inuun anu ka naqo dalkana daafici mayn igaartaanyo hurmaayo dhimo maaya warigaartu waa dhime ee igaartu ma qaraxay ku dhime mase iyo waa dalka xoray hahay ku dhimay igaartu waa dhimee war siyaasadda haddaad kursi weydaa bulshada la geedinayo ha laga daayo walaabayaa marka waxaan idin leeyahay kaxandan badbaara qaranay maadii buxaadu tur weyneedeen madaxtooyada xaggeera maagu tur weyden aawa qoryohaad maaha adoor needee oo imaga gabadnaa intay jira nikad kaadi seeseen ama nikadi seeseen ama madaxweyne naqda ragaadi seeseen ilaa aan kugu dhaafshay walaal xool madaxweyne naqda muuqiya waxa hub adin maa ku heeseen muuqiya marka dad hadaf kooli gaaray iyo wax tafkiinu meesha ogi isuma eg saasu ceebay idinku ta ceebayna noqoto walaalayaalow sharafkana ha la ilaaliso dadkana ha la xoreeyo marka anagu sidaas ayaan ku soo gabagabayhaa guud ahaan aragtiyada bulsho ee sida weyn u hareeyay baraha bulshada ayaa ah boolo xoofto aan dhaafisneyn carabka maadaama
أي سنجرين بدنمو بياشا دحدي داقه أو هالمرة أي قوان وقو قادن كرتو وجيد كيدا كفرحي إيهل كاقا سحابت هذا يقرابة داقه ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إيهل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إيهل لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادن دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديك.